محمد يوسف iyo نصرة ayaa ugu dambeyn isugu guursaday xaafadda Xamarta ee magaalada Burco kadib markii ay نصرة dhameysatay sanad iyo 6 bilood oo xadhig ah oo ay ku qaadatay xabsiga dhexe ee Burco halka Maxamedna uu ka soo laabtay safar uu 3 sano oo bad iyo bari leh kaasi oo ku sugnaa dal Afrika iyo Yurub ka mid ah نصرة ayaa xadhiga ku mutaysatay kadib markii ay dadeed aabaheed la dhalatay ay ka xaday lacag dhan $8,000 taasi oo ay dhammaanteed ugu deeqday Maxamed Yuusuf oo gacanta ugu jiray magafe oo ku sugnaa magaalada Liibiya Maxamed oo hore nolol diyaacan ugala kulmay magaalada Burco kadib markii isaga oo 12 jir ah ay isfureen hooyadii iyo aabihii ayaa markii ay magafeyaashu dul dhigeen xorriyadiisa inuu bixiyo lacag dhan $5,000 qofkii ugu dhowaa ee uu markaasi maskaxdiisu ku soo dhacday inuu lacagta u sheego waxay noqotay Nasir Cabdi oo ahayd ardayad sanadka 2aad ka barata dugsiga Cabdulle Nuuri ee Burco taasi iyada oo lafteedu la duruf ah Maxamed Maxamed oo ooyaya ayaa habeenimadii 4-adii ee bishii Abriil ee sanadkii 2014 soo wacay Nasra oo markaasi dhameysay dhaqitaanka weelkii lagu casheeyay waxa uuna uga warramay xalkiisa inkastoo ayna u suuragelin inuu dhammaan u sheego dareenkiisa iyo duruftiisa lacagta uu ku hadlayay oo ku yarayd awgeed haddana waxa uu ugu muhiimsanaa in laga rabo lacag dhan $5,000 isla markaana aanu haynin cid kale oo ka bixisa Nasr ayaa weydiisay nambarka ay si joogta uga heli karto Maxamed wuuna u sheegay waxayna ku ballameen habeen dambe waqtigan oo kale in ay wada hadlaan Nasr habeenkii may seexanin waxayna ka fikiraysay meesha ay ka heli lahayd lacagta ku xidhan nolosha Maxamed Nasr waxa lacag ah oo hayso ma aysan jirin haba yaraatee oo 3 maalmood ee u dambeysay waxay u lugeynaysay dugsiga kadib markii loo waayay lacag ay bas ku raacdo ugu dambeyn waxay xasuusatay in ay lacag aynu qadarkeedu garanaynin ay ku aragtay qasnada dukaanka ee dadeed oo ku yaalla goobta loo yaqaano Sakatul Yahuud ee magaalada Burco subaxdii habeenkaasi waxa ay u sheegtay ee dadeed in dugsiga ay ka baaqan doonto maadaama la fasaxay fasalkeedii iyada oo ujeedkeedu yahay sidii ay u tegi lahayd dukaanka ayna lacagta taala u soo qaadan lahayd Nasr waxay u qaaday quraacdii Cabdi Cali oo habeenkii ilaalinayay dukaanka waxayna fursad yar ku heshay in ay furto qasnadii lacagtu ay ku jirtay kadib markii ay gacanta gelisay waxay ka soo bixisay wixii ku jiray si degdeg ah ayayna u soo baxday xataa Cabdi maysan macsalaameynin iyadoo aan ka fikirin maxaa kaaga imaan doona lacagtan aad qaaday ayay Maxamed la hadashay waqti ilaa 12 saacadood ka horeeyay kii ay ballansanaayeen waxayna markii uu ka qabtay taleefoonka hadalkii ugu bilowday Maxamed xaggeen kuugu soo diraa lacagta Maxamed oo faraxsan ayaa u sheegay waxayna u dirtay $8,000 oo ka badan lacagtii baahidiisu ahayd markaasi iyadoo u raacisay inuu inta kalena badda kaga gudbo Nasr may tegin gurigii ay ku nooleyn ilaa ay lacagtii ka dirtay maalinkii 2aad ayay gurigii iyadoo diyaar u ah xaal kasta oo ay kala kulanto tagtay waxayna dafirtay in ay lacagta qaaday iyadu balse markii 3 maalmood oo jirdil ah lagu waday ayay ugu dambeyntii sheegtay aabaheed oo meel 150 kilomitir dhanka Koonfureed kaga aadan magaalada Burco geel ku dhaqa ayaa loo sheegay in lacag loo haysto gabadha uu dhalay wuxuuna soo jeediyay in la xidho ama la dilo Nasr ayaa xabsiga loo gudbiyay iyada oo ah qof daymaysan waxayna halkaasi ku jirtay sanad iyo 6 bilood ilaa Maxamed uu isagu safar dhib badan leh kadib galay dalka Norway uuna ka soo bixiyay lacagtii loo haystay Maxamed oo saaxiibkii ugu warramay qaabka uu lacagta ku soo helay ayaa u sheegay inuu ka soo aruuriyay qayb Soomaalida ka mid ah oo uu la noolaa halka inta kalena uu ka soo jaray noloshiisii Maxamed oo Nasr hore ballan jacayl ula galay ayaa ugu dambeyntii 7aadkan Nasr ku aroosay xaafadda Xamarta ee magaalada Burco